qiimaha lacageeda ku baxaya dadka sanadkan xajka ka aadaya Soomaaliya ayaa hoos u dhacday iyadoo la badiyay diyaaradaha qaadaya xujeeda ka baxaysa sanadkan Soomaaliya kadib dadaal ay sameysay dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo dhawaan wasaaradda oqafta iyo arrimaha diinta ee dawladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aanka in qiimaha dhimis loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka ayaa maanta shirkadda Freedom Air waxay dafurtay duulimaadyadii ugu horreeyay toos xujeeda u geynaya Sacuudiga gaar ahaan magaalooyinka Makka iyo Madiina kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada haddaba Muqtar Maxamuud oo ah maamulaha shirkadda Freedom Air iyo gudoomiyaha shirkadda Blue Sky Air Xasan Yuusuf Jaamac oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaalida ay ka caawin doonaan sidii ay si toos ah ugu fudayn lahaayeen tagista dalka Sacuudiga iyagoo gudanaya waajibaadka xajka waa sanadku ugu horeeyay oo ay dab qaado oo mowduuca xajka uu istaagto weyn xajka waa naqaanaa sheekha ka dhawaajiyay waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah waa rukni aad u culus waa mas-uuliyad culus waa midan la yareysan karin waa midan la laylasan karin waa midan ayaar loo geli karin annagoo intaasoo dhan ku talagalnay inaan mas-uuliyaddaas taxamulno amaam allah kadibna amaam annaas ayaan mowduuca isaga go'aansanay waxaana naga go'aanaa sidaan u go'aansanay inaan u fulino idana waxaan idin ka codsanay inaan ugu duceysano ducada noo kaalmaysaan sanadkan waxaan wadnaa dardar aad u tiro badan waxaa ka mid ah inaan wax badan ka bedelno khidmadkii hore oo la yaqiinay oo xujeeda ay tiqiino Soomaaliyeed ayaan rabnaa insha Allah waxaan ku soo kordhin karo inaan ku soo kordhino wixii la soo qabtay wixii ka dhiman ama lagu soo biirin karo inaan ku soo biirana ayaa naga go'aan bidin lahayn mawla ayaa noqon doonaan haddii la yiraahdo midaas ayada ayaan noo astaana waxaan kaloon idin ballan qaadeynaa oo aanu dadweynaha muslimiinta ee Soomaaliyeed u ballan qaadeynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaanay ka dhicin haaji inta halkan laga qaaday oo la geeyay aan Ardul Muqaddas la geeyay haddana halka diyaaradu waa uu kaga dhaco ay ku dhacdo oo halka time uu soo noqon waayo aan garanaynin qorshahaygu waxa weeye 200 ee qof ee israacda ama 250 qof ee israacda haddana weyn ay soo raacaan allahumma qofkii isagu dan yeesha ama isbitaal aada ama qaraabo salaan kaliya dib hala eega dhiga yiraahdo ku kala lagu bedelo maahane macnaheedu waxa weeye wax isdhaadhaafin ma ay dhici doonto haddii alla yiraahdo wax isdhaadhaafin insha allah ma ay dhici doonto kumanaan soomaaliya ayaa sanad kasta Soomaaliya ka aada xajka kuwaas oo gudanaya waajibaadka xajka waxayna tani u tahay horumar weyn oo ay dawladda Soomaaliya ay u sameysay u dhimrinta shacabkeeda maadaama ay hoos u dhigtay qiimaha lagu tagi jiray halkaas oo aad u badnaa isla markaana ay yaraayeen diyaaradaha shacabka geyn jiray xajka.